dib loo raaci karo. That's a long track record. Ma jirto dib u noqosho. There is no going back. Mana jirayso in dib loola midoobo Soomaaliya. There is no reunion with Somalia. Waxaan u baahanahay wada xaajood aan ku abuureyno jaarnimo wanaagsan. Dialogue to establish good neighborly relations. Yadoo Soomaaliland ay teeda ku adag tahay. From its position of strength. Diyaar ayaan u nahay wada xaajood. Is ready. Si aan uga yigeena ugu bedelno mid nabdoon. How we can turn our region into a peaceful region. Sidaas ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Soomaaliland u qaabilsan wada hadallada. Special envoy of Somalia. Dr. Adnan Aden Ismaaciil. Waxaan intaasi ay sii raacisay. Ready to talk to Somalia anytime. Markasta diyaar ayaan u nahay wada hadallo laga dhaxli kara jaarnimo inagoo ah laba qaran oo siman. Separate independent nations. Somaliland waxba looma yeerin karo. Somaliland will not be dictated to. Somaliland. Somalia ma aha. Is not part of Somalia. Kamana tirsana waxa loogu yeero dawladda federaalka ah. Part of the federal or so-called federal government of Somalia. Ayay dunida u sheegtay Dr. Adna. Sovereign country. Waxa kale oo ay soo bandhigtay taariikh hore. I am going to give you. Iyo warqadii xurriyadda loogu saxiixay Somaliland ee 1960-kii ay soo saartay boqoradda Ingiriiska. From Her Majesty Queen Elizabeth II. Oo waqti xaadir ka nool. Who is still alive today? Tani waa taariikh. This is history. Adigu ma bedeli kartid. This is fact. Ana ma bedeli.